وفتقو هجامين يي قدومية حسب جم محافظ كاي كل مية أهنا مشرح مدحويني حسب جاسي موسى بيحي عبدي وما أنت سو قري مقالة عير جابو إحرون تقبل كسنة جيا سب لارن لوجو سو دوي يي مقالة داسي وحنا وفتقن مشرح هجامين يو كم إذا هايين وسيرة وسيرة بيها مدحتو يدا ورفافين تا يحمنا كلا وكتر سن حسب جا يو حكومة الدولة كبرية مقالة داسي كسر دوي يي قار كم إذا وسيرة حكومة الصومالي لان مسؤولين تحسب جا كل مية قبل كسنة مسؤولين تمامك قبل كي يتاجر يال ترى بدن كواسيو وتي أستان تحسب كل مية كدي مركي وفتي مشرح مدحوينة حسب كل مية قبت صور دوين تصور قارين وحلو صور قلبي يدن كمجال دا عير جابو يدا شارع يدا مجال دا سين لجوسو وريشي كديبنا لجيا حرون تحسب محافظ كي كل مية كل ياي مجال دا عير جابو وقارين وح هل كاسي تاجر ياش حسب كاسي كلا هذلي قدومي حسب كل مية قبل كسناج يا برصاب كقبل كسناج أحمد عبدي يا قار كم إذا ما تحد غميت كقبل كاسي. ومالي بلادن سعودال دير باي سوكلن قبل كسناك إلى دور عشاي كوتشيرين إن عمبر جاي سومرين تجمعين بدم بيك سوكيب كلن حلا فيدي جاي وهايدن تجمعين عن مذا حب كوبد ناين عمر كيو هو رئيسي إيه مذا في تكتو إيه أصحابي تكتو إيه وهايتو ودك هذا الله هذا الشو ودرين كذا وقعتو bay soo mareen aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa aad bay maanta farxad ugu tahay inuu halkan ugu yimaado gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa madaxweyne adiga iyo waxii aad u gaabinaysana guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhawaada gaar ahaan magaalada soo dhawow adiga iyo waqtigaaguba waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Ceerigaabo oo dadkaaga aad arkayso maanta siday ku sheegayaan adiga iyo waqtigaaga hadaa tihiin xisbi iyo hadaa tihiin xukuumadba waa idinku soo dhaweynaynaa walaal kaarkaasi waa kaarka ku saamixi kara marka codka bixiso in airport-ku uu shaqeeyo airport caalami ah halka laga sameeyo oo magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu gobolada kala kula tartamo waxaanu aad uga mahadcelinaynaa annagoo dhaqanka waxqabadka kulmiye ee ballaaran ee waddadii loo bixiyay maxaa haytoy saraar isku xidhay Ceerigaabo waa baal gudaynaa xusbigii kulmiye ee jidka ilaa waxaanu ku jira xero wadane ee laamiga noo sameeyay waa ka abaal gudaynaa xusbigana codkii waa siinaynaa xusbigaad baan idinka mahadcelinaynaa muuqaalka quruxda badan ee maanta muujiseen dul degan oo nabadgelyo ka jirto oo Soomaaliland u hoggaansan oo dadku isku mid yihiin oo runtii ay ka muuqato Soomaaliland maanta inay dhaqaaqday ayaanu ku soo aragnay xisbiga kulmiye la yiraahdo qaranka Soomaaliland mid uga wanaagsan miyuu jiraa Sanaag iyo Ceerigaabo way aradnayd waxqabadkay ka aradnayd madina way ahayd waxa madigii ka saaray oo wadadaa dhaqaajiyey oo dalkeenu ugu darayna waa madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa kulmiye sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay wasiirada wasaarada warfaafinta kalluumaysiga madaxtooyada iyo wasiiru dowlayaasha ganacsiga iyo duulista hawada waxana hadalladoodii ka mid ahaa Masaki ba Musa ku jira Saudi la hawa ba Saudi kan ya fi sanaf ta wuray ba Saudi Somali la roo de ba isku raxsatay ba awodi ni ma muujisen meesha codkiinu ku dhacayaa waa noo muuqata waxaan leeyahay halka ka sii wada aad bay farxad ii tahay gaar ahaan aniga inaynu u doorano gudoomiyaha musharaxa isagu soo xulay oo gacanteena ku soo sameeyay inaynu ku doorano waxaynu rabnaa afrikaanku nin walba nin raadkiinu baabiyuu jecel yahaye hawshii madaxweynuhu ina kaga tegey sidii halkii uga sii wadi lahaa aad u soo dhaweysay dadweynuhu soo dhaweeyey ee aan loo kala hadhin gobolka Sanaag aan u kala hadhin meelo fara badan oo u hadhay gobolka Sanaag u hadhay aanay ugu kala hadhi doonin ayaa kaarka aad u wada qaadan doontaan xisbiyadu col ma aha cadownaysu ma aha si caafimaad qabtay inuu tartamaynaa cidda badisana waa la bogaadinayaa waa lagu hambalyeynayaa waana loo tanaasulayaa xilkana waa loo tirinayaa gobol waliba tirakoobkiisa kaarka qaatay ayaa finaliska la soo saaraya Sanaag waa dhab
مركز جغرافي أنا قلت ذلك الشمال لو بقول كي مسدير يصدن دبيع شن قبل قبلين وحى هالكاسيكات لي قدومي حسب جم محافظ كي كل مية أهنا مشرح حمد حويني حسب جاسي موسى بيحي عبدي وحنا وشعب كقبل كسنة جوجو باقينا يقاتن كار كودا عود بحنتا إيران تيان وشناك سوق اللي بودها وما هذا غينا دارهان مجانا دهير قاله مانتا وعذرها يبوشين يأيس الصباح يتعلم ergab waxyaalaha ay u baahan tahay in koobadu siina wax weeyii horta waa horumarinta xeebaha oo ay khayraad badan ku leedahay iyo wadooyinka isku xira xeebaha iyo laamiga ergab joogta waxa kale oo mudnaanta koobada waa biyaha waayo dad badan baa waxa ay riga go'dan bari baa la geeyaa waayo maxaa loo keenayaa dalku bari uu u balay oo balaaray Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada ergab